حسن شيخ وحان لينهاي نيكاس وريهاس دقت او خرينهاي وا اديكا كو كا ادا كو كا ادا كو كا حريتيس ان لا سييو ما دام ان لو هيسنين wax sharci ah aan lagu haysanin waxa uu sheegana ay tahay waa wax sax ah lacagahaas oo bariiska seminarka loo furay oo 72ka ah askartaas ka tirsanayd lacagtooda waa la bixiyay lacagtooda laakiin jeebka lagu shubtay macalin mahdi waa la yaqaanaa macalin mahdi weligiisba wuxuu ahaan jiray oo markii ugu dambeysana 2013kii markaas aan misal 2011kii wuxuu ka soo baxay markaas argagixisada al-shabaab markaas uu wuxuu ahaa qaybta qaraxyada markaas maleegto oo magaalada muqdisho markaas qaraxyada dadka u dhigay iyo dilalka tooska ah oo loo garan yaqaano markaas madax jibiska kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal halkan waxa inooga martiya lafayn sabto oo maanta imartii noogu ah telefishinka Kaab Somali TV ugu horeen af hayeen soo dhawow kuna soo dhawow Kaab ee waa dhawahay wariye aan horta waa umada Soomaaliyeed halkan ayaan ka salaamayaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh aan maxamed ibraahim bulbul markaasa waa nin wariye madax banaan oo caalami ah aan 32 maalin muddo ah ayuuna xiran yahay 14kii Agoosto 2023 7 saac iyo 20 oo duhurnimo waqtiga Muqdisho ayaa niman markaysa oo heebtooda aan la aqoonin oo meel ay u socdaan inaana markaysa iyo cid soo dirsatana aan la aqoonin ayaa si afduub ah markaysa waxa uga kaxaysteen aan iskuulka markaysa ama jaamacadii oo dhiganaaye oo ku taalo markaysa magaalada Muqdisho agagaarka markaysa isgooska Taleex aan aniga kan afyaan ahaan markaysa iyo kan beesha Galjacalba aan waxaan halkan ka dhaleeceynaya dawladda la magac baxday aan danqaran ayaa halkan ka cambaareynaa cambaareynta soo ah ninka wariyaha ah oo Maxamed Ibraahim Bulbul oo si afduub ah markaasa looga kaxaystay sharafkiisa iyo karaamadiisana lagu cayaaray hay'adaha amniga markaasa waxay ku andacoodeen markaasa in markaasa hay'adii booliska markaasa ay qabsadeen si nolo sheegay laakiin taas markaas tamid markaas oo baalmarsan ayay tahay qofka binaadkana wuxuu leeyahay markaas in markaas muxuu ahaa xaq dhor iyo markaas sharafkiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo haduu dambi leeyahay dambigiisa lagu soo ogaa laakiin xuquuqda qofka binaadinka uu leeyahay waxa ka baxsan in qof markaas galaaskiisa ama jidka markaas iyadoo waaran iyo waxba uu san jirin ama maxkamad dhaaday markaas hal soo xiro in markaas la iska baxo markaas niman afka u duuban oo bastoolada ku hubaysan in baabuur markaas loo yaqaano sarif ku abduubtaan oo ay la baxaan taasoo markaas wariyahaas markaas qalqal markaas iyo amni darro markaas meeshaas markaas naftiisa inuu ku waayo markaas ay gaartay dawladda markaas dan qaran la baxday madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa ayuu wuxuu ka dhahay waxaan aniga mar walba la dagaalamaa markastaba aan la dagaalamaa tiro 20 jeer oo masaajidka uga qodbayay uu dhahay umada Soomaaliya soo hortaagan uu dhahay waxaan la dagaalamaa musuqmaasuqa musuqmaasuqa la dagaalamaa musuqmaasuqii oo la dagaalamayo wariyahaas madaxa banaan oo wariye Bulbul lagu magacaabo wariye Maxamed Ibraahim Bulbul wuxuu soo gudbiyay xogtii hay'adaha amniga ay ogaan waayeen maana taas baa maxaad arkaysaa in markaas hay'adaha amniga naftigooda markaas aysan lahayn wax quality ah ama dabagal ah ama ka hortag ah marka wariyihii soo gudbiyay warbixintii macnaha muxuu ahaa oo saxda ah soo gudbiyay in loola tago markaas la jeebeeyo oo markaas dhulka lagu jiido markaas xataa qaarkood xataa aan maqlaynay markaas in xataa la jirdilay markaas muxuu ahaa si fulxun loo dhaqa taasna waa mid markaas ka baxsan waa shuruucda markaas islaamnimo iyo shuruucda markaas dowladnimo intaba ka baxsan waa tahay haddii ay dowladdu ka aamustay musuqmaasuqa iyo arrimahan ay wadaan dad qaas ah haddii wariyaashu ay soo gudbiyaan xogta rasmiga ah musuqmaasuqa haddii marka la sameynayo in la caburiyo ama la xirayo Maxamed Ibraahim Bulbul waxaa loogu tagay jaamacaddiisa rag aan astaan dowladeed wadanin ayaa afduubtay oo ka watay xaruntiisa afhayeenay arrinkaasi siduu kula yahay da hada ka tan arrinta iyada ah markaas waa arrin markaas baalmarsan sharciga
وأرين بالمرسن مركز الشرعي مركز الدولة نمو فيري وإن قفك مركز وحبوب بحين هاي إن لا إلاليو حقوق ديس لا إلاليو أمن ديس لا إلاليو قفك هان وريا وريا مدح بنان وشقة ديسي لكن إن مركز قفك شقة ديسي قتي مركز أو فشليي توغن مدي إيا مسلمان سقا بحسن دولة قده إذا كده سعودي مركز أو صوبان ديجي ده واح شقة ديس أهو واح دنبيو كلية ما لكن وانين وريا أو ويحي أو صوبان ديجي مركز إن دولة markaas uu soo bandhigay ee shacabka Soomaaliyeed uu soo bandhigay in dawladda waxay ahayd talaabo ay qaado asagana markaas ay ku markaas madaxweynayso markaas muxuu ahaa aan loogu mahadceliyo laakiin inta bedelkeeda markaas qofka in la wato oo niman astaanta dawladda aan wadanin markaas baabuur wato saarif lagu magacaabay bastoolada ku hubaysan in markaas jawaan madax u galiyaan oo ay jir galaan oo wataan markaas taas markaas mid dawladnimada markaas ku dhehan ma ahan xasan sheekh wuxuu hore u sheegay markaas tareen baan wataa oo dhahay sidoo kambeenka kusoo galay tareen baan wataa oo dhahay xasan sheekh markaa wuxuu asaga uu arki la'yahay waxa wariyahan markaas uu soo sheegay dadkii uu soo sheegay wuxuu u dabagali la'yahay taa bedelkeedana uu xiranaa waa su'aal meesha taalla waa su'aasha kale fari madaxweyne xasan sheekh hore ayuu uga hadlay markaas musuqmaasuq baxsan halka meesha la yiraahdo markaas wasaaradda markaas arrimaha gudaha musuqmaasuqi ugu baxsanaa ka socda dekedda horta dekedda magaalada muqdisho waxaad arkaysaa inay isbaarad taalla isbaaradaasoo la yaqaano dad caan ah oo dowladda marka shaarka dowladda ku xamaalanayo markaas ama shaatiga dowladda markaas ku shaqaysanayo markaas meesha isbaara ay dhigteen uu ka mid yahay cabdullaahi maxamed nuur ninka la dhaho oo loo garan yaqaano markaas 30 jir 30 milyan xasan sheekh muxuu indhihiisa u qaban la'yahay ninka asaga 30 jir 30 milyan lagu magacaabo muxuu indhihiisa u qaban la'yahay cabdullaahi maxamed nuur allaha isbaara taallo magaalada muqdisho bartankeeda dekedda meesha somali fruit la dhaho iyo dekedda inta u dhaxayso oo 2 kilomitr ah baabuurkii soo maraba 120-130 bacar baabuurta kala duwan yihiin intaasaa laga qaadaa waxaa shirkad ku ah isbaaradaas waxaa shirkad ku ah cali cadde nin la dhaho cali cadde oo la dhashay cabdullaahi maxamed nuur la dhashay ayaa meesha shirkad ku ah isbaarada waxaa isbaarada shirkad ku ah markaasa oo kale shiina jiis nin la dhaho nin shiina jiis la dhaho oo dadkii hore muuriyaantii hore markaasa oo dadka markaasa baabi'isay dalkana baabi'isay markaasa oo la dhashay cabdullaahi maxamed nuur 30 jir 30 milyan ninkii loogu wacdo waaya cali mahdi macalim mahdi macalim mahdi macalim mahdi waa la yaqaanaa macalim mahdi weligiisba muxuu ahaan jiray oo markii ugu dambeysana 2013 markaasa mise 2011 wuxuu ka soo baxay markaasa argagixisada al-shabaab markaasa wiil wuxuu ahaa qaybta qaraxyada markaasa maleegto oo magaalada muqdisho markaasa qaraxyada dadka u dhigay iyo dilalka tooska ah oo loo garan yaqaano markaasa madax jibiska ninkii asaga ahaa ayaa hadda markaasa muxuu sameeyey in niman tuuga oo muuriyaan oo markaasa oo astaan dowladeed iyo waxba aan wadanin oo loogu magacdaray ciidamada booliiska markaas ama ciidamada nabadgelyada in nin muwaadin Soomaaliyeed oo markaas wariye madax banaan ah in jawaan madax loo soo galiyo taas markaa waxay u muuqataa markaas in markaas muxuu ahaa lagu xadgudbay markaas sharafka qofka uu leeyahay iyo amnigiisa iyo qalqal la geliyay muxuu ahaa muxuu ahaa wax markaas dadka markaas aan ku wada socon kale dowladnimadan aan ku shaqeynin waa ragga qaaska ah wariye maxamed ibraahim bulbul haysta maxaa ugu baaqaysaa aniga kor iyo hoos waxaa ugu baaqaa dowladda dan qaran la dhaho oo la magac baxda dan qaran la dhaho waxaan aniga aan dhihi lahaa in ninka wariyahaas markaasa maadaama uu 32 maalin uu xiran yahay 14 Agoosto 2023 laga soo xirtay jaamacaddiisii ama goobtiisii waxbarasho in ninkaas markaas haddii wax lagu haystana maxkamad la keeno haddii aan waxba lagu haysana in sharafkiisa iyo karaamadiisa markaas iyo xorriyadiisa dib loogu soo celiyo dawariya fiiri qofka markaas xoolo ma aha qofka waa in lasoo xiro xaq buu leeyahay waa la xiraa qofka duu dambiilaya waaye qofka laakiin marka la xiraayo waa in booliiska warqad uu diro uu dhaho qofkaas hebel imow hadduu ka madaxadeego waa in maxkamadda markaasa loo gudbiyo maxkamaddana ay warqad usoo jarto ay dhahayso qofkaas meel kastoo lagu arko waa in lasoo qabto ama goob shaqa noqoto ama dariiq ha noqoto ama gurigiisa noqoto waqti kastoo la arko waa in lasoo qabto oo la xiro oo maxkamadda la keeno si saldhigga loogu xiro kabacdina maxkamadda markaasa waqtigeeda in lasoo ballamiyo la hor keeno laakiin tan hadda waxay la mid tahay waa afduub
وافضوب وشرح كتب مشروع نمن محضر كيسا او شاتي الدولة ده مركز كو شقيسانايو حتى وحا مقلين ان مركز فيسبوك يسلا جبصري فيسبوك يسلا جبصري او لا غلب حي معلومات يا كرب حي ما سرادة كمدا يا كرب حي نيكا مركز فيسبوك جبيي حتى وحا لصحنا واتساب كيسا الا جبصري او لا اخري يا ربي الا باتنكي ربي الا باتنكي اغوستو مركز ان فيسبوك يسي مركز لا جبصري معلومات لا غلب حي أفرق إلى باتكي أغسطس وحن أكيني مكس أفرق إلى باتكي أغسطس وحن أكيني إن مكس أفرق لطمي ربي إلى باتكي أغسطس وحن أكيني إن واتساب كيسي لفري أو لأخي أنا قا سيجنالا نو حر وانا أكينا قف كستو واتساب كيسي تابتو وأكينا نيكاس أو أها مكس نيكي لغو مغعابة مكس وزارة دور فافين تهايستو العدالة لغو إنو فري واتساب كيسي أو ويلي أو عاي ضد قوب جوجو آه مركز أو إيه الكيس آه إنه وعي العدالة هو ديستي لحد ما راح فرش آه بول بول مركز أو حتى ده هذا أنت أنك شجيني تاس أو بالمرسن مركز آه شرحي قد دولة نمذا مركز آه هي شرحي قد مركز آه وناجا مركز دولة وناجا هي مركز آه شرحي قد سلام نما أنت بالمرسن مركز مدح وين حسن شيخ حسن شيخ مدح وين حسن شيخ وحال قربا ina imis ay wax kan imis ina wax kan ma aha inuu iska qarro iska baxo oo samareeb u aado yaacna fari aan arinta oo samareeb loo aado markaas ayaa waxay tahay maxsar iyada naftigeeda mid musmaasuq ah xasan sheeq waxaan leenahay ninkaas wariyahaas dadka uu xiran yahay waa adiga koow ka ah adaa koow ka ah adaa koow ka ah waxaad u dhaaraftana ma aha dalka iyo dadka u dhaaratay waxa u dhaaratay waxaan ka rajaynaynaa inaad sida ay tahay aad u fuliso umadana aad u cadaal fasha anaga cadaalad hadda sheeko cadaalad anaga ka masugeyno marka sugeyna laakiin cadaalada inaad u shaqaysid marka saa waa waxa boon waa laakiin maanta hadda cadaalada u shaqayna waaso waxaad ogaataa hadda sheeko adiga iyo kooxdaadi marka saa isku raranka marka saa oo tuugada mafiyada marka saa nin walba marka samaynaysiin waxa xabsa galayo maalintii sanadku ka xarro doono oo bilaabto feeq waata waata afayaan ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaad aan waxa ku baaqay ninka xurriyadda in la soo siidaayo xurriyadiisa in la siiyo maadaama aan lagu haysanin waxa sharci jabka lagu shaqaytay lacagtaasna waxaa qaatay xasan sheekh naftigiisa qayb ka lahaa walaashiis waxa safiye gabadha la dhaho markaysa ayaa qayb ka lahayd abdurrahman abdullahi maxamed nuura qayb ka lahaa sadex ninka la dhaho markaysa mahad salaada qayb ka lahaa wiilka xasan sheekh markaysa wiilkiisa qayb ka lahaa markaysa muxuu ahaa qayb ka lahaa waxaa qayb ka lahaa ninka la dhaho markaysa maxal lahaa ishaq معلم مهدي مركز طليع عيدا كبوليس مركز أو مركز صارنا ها مركز الشباب كها الجعسدي مركز الشباب أو قرحيات مجالد مقدسه ودي الجري ما تحجب إذا كان سمين الجري السلام عليكم.